halkani waa deegaanka gargaara oo hoostaga degmada lagu haya waxay ka mid tahay goobihi ay ka dhaceen roobabka waaweyn ee watay duufaanadu waxana ku nafwaayay tiro in ka badan 40 qof halka ay qaarkood oo qoysaskoodu ku leeyihiin tiro ka badan 40 iyo wax kor u sii dhaafa waxa sidaasi telefishinka caalamiga badacas 24 TV u xaqiijiyay fiimar uu la socday wafdi uu horkacayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland dadkii ku sugnaa deegaanka gargaara waxana ay halkaasii uga mahadnaqeen dadkani baadigoobaya qoysaskii iyo ubadkii ay lahaayeen dadkani baadigoobaya ayaa halkaasii uga gargaaray wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland mudane cabdiqani maxamuud caateeye isagoona ugu deeqay gaari ay ugu kuurgalaan sidii ay ugu soo heli lahaayeen ubadkaasi ka maqan ugu amurtaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen degmada Luqaya gaar ahaan ka nimidnay garbada dar oo intaa ay dhibaatadu jirtay bay gurmad iyo raadac ku jirnay maadaama dad badani daadku qaaday ilaa garbada dar ilaa iyo halku dooxu kaga daro hadayta intaasan gurmad ugu jirno dadka baadi goobeynay waxa noo yimiday wasiirka cadaaladda oo noogu yimiday deegaankan gargaara aad baan ugu mahadnaqnaa gurmad badan buu geystay dadkii tabaalaysnaa kuwii barakacay jeefay iyo kuwii meelaha dhaadheer ka yimiday dadkooga raadinayay gurmad badan buu geystay waxaanu nahay dad ka yimiday degmada Bakhi waxaanan doodoonaynay dad meyda oo tiradooduna tahay 3 qof oo ka soo qaaday daadku qardhiire kala ah 3 qof oo kala ah 2 nin iyo gabadh marka gabadhii oo meydkeegii la telefoon la noogu soo sheegay markaanu meel Ateena la marinay si moodi guradeeda markaanu marinay oo Ateena noogu dambaysay intii ka dambaysay nuuma helin meel aan ka hadalo marka waxaanu ahayn 6 eega meeshan halkan ku socono oo gargaare ku gaari karnay iyo 4 nin oo tamar la'aan dhexda noogaga haray oo nooga dhaqaaq waay garbada dar markaas anaga oo aad u tabaalaysan oo aan ikhtiyaarkii aanu ku soconay ee nimeydadka ku doodoonay aad moodo inaan la mid nahay oo bilaa abood noqonay taraagii dheeraayeen galay deed emergency-gii nagu dhacay wax sahaya iyo wax xaalad oo hoon qaadanay oo ayaan jirinin marka anagoo bilaa abood noqonay ayuu wasiirka cadaaladdu nagula kulmay gargaara marka wuxuu noo qaban qaabiyay waxaan cunno iyo baabuur abood la'aantii nagu dhacday aawadeed marka uu arkay nagu celiya garbadii si aan uga sii gudubno oo gaadiid kale uga helo anagu wixii aan ku soconay markii hore meydad bay ahaayeen muddadii meydadkii way marayeen oo nagu daba dheeraatay iyo markii aan miisaanay anaga iyagiiba oo meyd noqonay oo aboodan wax ku indha-indhayna way naga baxday baana noqonay socodkii dee aadka noogu farabatay aawadeed markaasi aanu intaasan kaga baxay wasiirka cadaaladana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maandaaban dhibtan iyo madaxweynaha maandaaban aw dhibta nagu taala dhafoorka iyaga kawa aw ka akhristay aw baabuur noogu kireeyey aw wax la cunana siiyey marka aad baan ugu mahadnaqayaa raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin halkan joogna waa gargaara bari waxaan ugu imanay dadkan tabaalaysan ee raadinayay meydadka waxaanu ka naxnay oo ka damqanay dhibaatada haysata mar haddana meydadkiina lama hayo waxaan yiraahdeen waxaan u baahanahay wax la yiraahdo gaadiid nagu celiya garbadii marka gawaadhidii naga buuxsatay waxaanu qabanay wax la yiraahdo taakuleynoodo gaari baan u kareynay alxamdulillaah wax weyn dhib way timaadaa qadarka ilaahay baa leh laakiin wax weyn aan isku naxariisanaa meesha taala haddaan dowladdiina haynaa anagu naxariis kasta oo dadkayga waan u gudbinaynaa madaxweynuhuna saacad iyo minid walba ula socda dhibaatada kan ka jirta wuxuuna diyaar u yahay mar walba oo uu diyaariyey inuu wixii gargaara uu fidinayo uu fidiyo ummadiisa uu fidiyo alxamdulillah ma waana mid looga bartay oo horena uu sameeyey imkana insha allah uu wadayaa madaxweynaheena waan ducaynaynaa ilaahay suu inoogu wada hawl yar iyo hawsheynan aad baad mahadsantiin dhammaan ilaahay dhibaatana haynaka wada dulqaadasa geesta kale waxay indhaha ku qabanayeen dadkani degaa deegaanka gargaara oo hoostaga degmada lagu haya isagoo roobkii duufaanada watay ee ka da-ay deegaankaasi uu guud ahaanba ka xaalufiyey xoolihii sidoo kale wuxuu roobkani watay duufaanada waaweyne uu ka xaalufiyey guryihii ay degi jireen dadkani hadda noqday barakacyaashu hadda waa xilli ay dhacayso cadceed kulul dhulku waa dhul xeebleeya dadkani ma haystaan goobo hooya ooy u hoydaan sababtuna waxay tahay waxaa ka baabiyey hooygoogii roobabkii waaweynaa ee watay duufaanada cumar shaafi telefishinka caalamiga badacas 24 TV magaalada Hargeysa